موقفك حسبه وحويه إن صدح يطمنك نوفمبر أنان أو جولين وح كدم بيا مذكورين كدم بيا سواء لا يسقوا فق صنين ولا جهشين وح موقف حسبه هرنا وش شيء يمكن أن نقول علينا سدي عن هرو وش يعني موقفك حسبه وحويه إن صدح يطمنك نوفمبر أنان أو جولين وح كدم بيا مذكورين كدم بيا سواء لا يسقوا فق صنين ولا جهشين وح موقف حسبه هرنا وش شيء يمكن أن نقول علينا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله لما أنت هالك كلاس عطى صحافة ده تاجرية شحس بيجي بالشدر هي سومالي الآن وان سلام يا سلام عليك رحمة الله بركاته سلام قيم بدن كذب وقت جن عذق يوايها بالشدو وحين مرة يسامي الآن لقى مسخرين قيس والبا وحاها يسته ظروف وقاره daqala xumada jirta iyo waayada ee lagu jiray waa culays wada saaran bulshada maciishada cirka isku shareertay waa culays aan la dhayalsan karin in badan oo ladnaan lagu tuhmayay ayaa xaalkoodii ilaahu noog yahay maanta qaar badan oo gawaadhi watay ayaa shidaalkii awoodi waayay oo shaqadoodu soo lugayay waxaan tiri lahayn dan yarta aan basaska iska bixin karin iyo kuwa gaajo guriyahoodii ka soo saartay ee suuqyada wareegaya ama ay masaajidada u geysay inay ka kacaan geed walba in gubtaa way hoos taala taasana keentay inaan halkan is soo taagno madaxda xisbigaana waa ka hadalo durufaa jira xukuumadda oo u xil saarnay way ka seexatay waajibaadkii laga sugeeyay waa haba yaraatay maanta ma jirto wax qorsho ah oo dhibaatada taagan lagu xaliyo waa inoo soo bandhigtay qorshaha kaliya ay xukuumadu haysaa waa inay sii joogto awoodda dalka iyadoo waqtigeedu dhamaaday wax mashaariic ah oo socota waa inay la wadaagtay waxa ugu buuran oo ay ka dhigatay halbeeg ka dhigatay shaqo qaran bal waa yaabe 200 ama 300 oo qof ama wax la mid ah oo arday ah oo askarnimo la baro maxay kaga filan yihiin oo shaqo ka qaban karaan 500,000 half a million wax dhigta waxa muuqatay inaan xukuumadu wax qorshe ugu talagelin balse waxa uun ay ugu talagashay inay dadka ku jaawareeriso waxaana isdul buuxiyay inta yar aynu sheegaynaan markii horeba waxba ka tarayna dhibicda ah ayaa qorshe xumada xukuumadu uu dhacay inay istul fuulaan oo meel walba shaqaalaan loo baahan u tago maan ku tala gelin inaan maanta ka hadalo laakiin xisbigu qorshe uu ka diyaariyay oo arintaa kaga jawaabayo ayaa insha Allah taala dhici doonta dhaqaalaha ah oo laf dhabarta nolosha wuxuu maraya meel aad u aad u hooseysa meel aad u adag oo u hooseysa dadka aan dab shidan iyo danyarta xaaladoodu ay ku sugan yihiin xaalada ay ku sugan yihiin waa mid warwar leh qofkii damir leh xukuumadu markii waqtigeedii dhamaanayay oo ay 40 habeen u hadsan yihiin ayay soo bandhigtay usbuucii hore shir dhaqaale ah oo ay tii dhaqaalaha laga hadlaya wuxuu muuqday maaweelo mana jirto wax qorsha ah oo ka soo baxay ama wax maalinkan maanta dadku ay dibti taagneyd kaga jawaab ay kaga jawaabayso xukuumadu waa ay soo bandhigtay ma jirto durufaa adag ee lagu jiro iyo sidii looga dabaalan lahaa ma sahlana qof kasta oo mas'uul ahayna way mudan tahay inuu wax iska weydiiyo waxaanu aragnaa waqtiga adag talaadaga ayaa lagaga baxaa waaya qalafsan midnimo iyo wadajir ayaa lagaga gudbi karaa dhibaatada jirta haddii aan la isu kaashan oo qof kasta aanu ka barbarkiisa ka gelin oo ka qayb qaadan qof kasta gurigiisa ay ku gaaraysaa mushkuladana qayb weyn waxa ka ah hoggaan xumada jirta ee dalka haysata hoggaan xumadaasoo ah cudurrada ugu waaweyn marka horeba curyaamiya ummadaha maadaama xukuumadan waqtigeedii dhamaaday oo aanay waxba inoogu maqnayn waqtigan oo aanay qorshaba lahayn maadaama inoo muuqato duruufaha aynu soo sheegnay ee bulshada ku sugan tahay bulshadu wadani wuxuu arkaa xalka inuu yahay isbeddel yimaada
ولوجو شيء سين يدور شوينك دور شد مدحوين وصه رئيس وحنا مرقاتي عفوري جدي دور شوينك واهيدي وحلس عريض إن دور شد مدحتو يدو أي تايتو وصه رئيسه شرعي عن ديارك وح موقتة إن أي مدو يشد والسوق بيين أي كو قبنا ين كمش كدور شوينك موقف كحسبكو ودورشو شدول كيسو قد بينا ووافق سينه بل سي وقتها ما دام وقتها الشرعي كان لغو قبان كرين اي دافتاي وحكا دالان ايا رنتا وحي سويدين يا دنبي يا سورتا قلين ويا دورشادا حكومة دي او مدحوين وغو هرهي او دستور كو امري انو دورشادا قبتو او حلك او كسارين يا كوباد ايا مسؤول كاه وأنا لو قلت حساب تمام قل يا شو حنقول لنا وأنا لو قلت حساب تمام ما هاي ديال ديال لقديه سيدي عن هروش يعني موقف كحسبه وحوي يينا صدق يوم تمام كنوفمبر أنا أو قلين وح كدم بيا مذكورين كدم بيا سواء ليش هو أفق سنين ولا جهشين وح موقف حسبه هرنا وش يعني يمكن أنا نقول علينا حسبه وضني وحاي حلك اللي جاب حلها طرفا عندك وحد دياري برنامجيو dalkan laga samaynta bixinayo xaaladda adiga inuu soo sheegney ma aha mucjiso ee waxaanu diyaar u nahay in aanu la wadaagno bulshada qof kasta la fariisano uu nala eego barnaamijkayaga hadii uu wax ku darsanayo iyo hadii wax ka garan waayo intaba diyaar baanu nahay sida garanaysan dhamaantii la socotaan hore ayaan u soo gudbinay barnaamijka xisbiga oo dhaqaalaha maanta xukuumadu ay farafareeyneysay u taag laadahay inuu 2 bilyan gaarsiino budgetka ayaa kamid ahay shanta sano xukuumadu halkii maraysay waydi ka arkay waxa kamid aha ciidamada inaannu u dhisno 10,000 u dhisno oo guri dhisno ayaa qorshaha noogu jiray qorshaha soo dhami noomay surto because maxay yeleen lama siinin bulshada awoodii namay siinin laakiin si hadii awooda ay na siiyaan taasanu sameyn lahayn imankana insha Allah ta'ala waa tan qorshaysan mustaqbalka waxaan uga gudbayaa safarka madaxweynaha uu dhawaan ka soo noqday wuxuu ila muuqdaa safar aanu jeedo lahayn oo la iskaga mashquulinayo doorashooyinka iyo durufaad ay soo sheegnay jaamacadda Hargeysa iyo Burco iyo Boorami oo uu tagay madaxweynuhu wax uu ardayda la wadaagay oo duruftii jirtay iyo shaqadoonkoodii iyo mutaalimiintii soo baxaysay uu la wadaagay may jirin hal haysiyo ama ereyo aan meesha ku haboonayn oo ama uu yiraahdo masuuliyiintii qarankaan darbaaxi gaadhay ama hooyadeeba ay soo fartay nin walba hooyadii wax soo fartay wax khayr leh haday ku soo fartay hooyada waa laga sugaya safarka madaxweynuhu kama jawaabayn baahiyaha iyo durufaha wadanka haysta abaara jira yarima adiga maanta taagan kulamada ugu sawirtaa ee madaxweynuhu safarka ku soo galay dhamaan iyo hadalada uu ka jeedinayay sida uu caadad ahayd golo ka fuulka ahaa waxay u muuqdaan sidaynu soo sheegney mid aan qorshe lahayn shaqaalaha dawladda ee madaxweynaha soo dhaweyntiisa lagu mashquuliyay iyagoo ku mashquulsan shaqadii qaranka waxaan u aragnaa inay tahay power abuse ama ku xadgudubka awooda xeerkuna uu ka soo horjeeda ardayda maalmihii waxbarashada ay dugsiyada dhiganeeyeen laga soo guray safafka loo taageeyay inay madaxweynaha soo dhaweeyaan waxay muuqataa in waxbarashadoodii halkii ku soo baxay jaamacadaha ka baxayna qorshe iyo program looma sheegin ku wax dhiganeeyayna kaalaya oo halkay soo tubay soo dhaweeyo isacbiya ayaa ka muuqatay waana uu qorshaha dictatorka iyo ninka aan waxba qorsheysnayn sida wadiya jeer yeelo waxa ciidamada lagu cabuliyay cid kasta oo doonaysay inay dareenkooda muujiso haday ahaayeen intii burco iska abaabushay haday ahaayeen ood weyni haday ahaayeen laascaanood iyo meel kasta waxa lagu cabuuriyay ciidamada lagu cabuuriyay waxaan u leenahay dadka xoog iyo jajuub kuma haysan kartido cod bay kugu doortay waxaan uga gudbayaa madaxweynaha Soomaaliya oo dhawaanahan hadlay oo sheegay mowqifkooda Soomaaliya lama yaabna inay mowqifkooda sheegaan dad badan oo reer Soomaaliyeena ayaa isweydiinayay laakiin sa waxaan leeyahay haddii mowqifkaagu yahay midnimo oo aanad maqli karin
مدح بناني السومالي الآن يجو نستاجدة أنا جانا موقف كيجو وأمدح بناني يسومالي الآن وبيش عالم ككبن ضغطة يدتك سومالي أو أح ولا لا يسكتوا بياله يدولة ده إسكاشة ده من ماذا سومالي ربيتان بلشو أي كتومي ربيتان كسياسيين تا كميمان قولي ستاجة يا مدح بناني السومالي الآن وحي كتومي ربيتان كبلشة ده غير سومالي الآن وأنا أرين أنا هين أجب كقرن شارتر كيو أنت يناد نشينك إن ومضوا أي مسير كودة حقو ليهين إن كتليا أي كتش كودة نينك استوى هو كان لا دور تي وقت يبو ليه دتك الصوماليتنا وحكو قيمين دونان ده حلك أو كتبو مدح وين حسن شيخ وحن ليه ويحات سومالي لان ترتو يوحي أدبو يهجردامه وجيستها تاريخ ذي كوجري دونتا يكفي رصو حديت أي هذا ليفعل با وحنقولها من سنة هي حسب جنا أح مواق موقف كحسب جوا ضنينا إن وده هذا الكحلية هي ويبلشدة سومالي لاني بلشدة سومالية وده حضلان كنتي ما دو بلشدة كتي ما دو جوان كاي قاضتي وأي بلشدة غير سومالي لان وقول كي بس عشان يتضبع وعضيان ما تحبنا ندوده وحنولنا هاي مواقفته شخصي شخصي أيو قاضني عن سياسيين تصوماليا يعني كل صلاة سنة ينصل دقة ولا هين موقف بلشو أننا موقف كيجو وامد بلشده عضيسي وعدك بلشده خوف ديا.